dagaalmeerada iyo sakar runtii hore dib ku qarxay deegaanka dhuma ee koonfurta gobolka soo dagaalkan oo sababay khasaare naf iyo maal bale ku dhawaad 30 ruux ayaa ku dhintay 53 way ku dhaawacmeen dagaalkaasi oo soconayay muddo lagu qiyaasay 12 saacadood oo xidheeda sida ay xaqiijiyeen ilo xogaale guddiga dhexdhexaadinta labadaasi beelood oo dhawaanahanba ku jiray howlaha nabadeynta labada beelood ayaa baaq u diray labadaasi beelood in si degdeg ah loo joojiyo colaadaasi baaq xabad joojina waxgaradka culimada iyo guurtida ku dagaalamaya beelaha qayb ku dagaalamaya deegaanka koonfurta laascaanood dagaalkaasoo ah mid nasiib darro ah oo wax macnaha uu qofkaasi ku dhimanayo iyo wuxuu ku dilayo midna aan la garanayn tacab khasaarna ku ah intii hore uu gulmatay maamul iyo waxgarad iyo culimo ee gartooda gashay intaba way ku tacab khasaareen iyaga waxaa loo yeenay dagaalka joojiya isimada u dhashay goboladan dadka islaynaya madaxda u ah ee horena aan uga qayb gelin oo maanta waa arrintu marayso meel aanay ka maqnaan karinna waxaan ugu baaqaynaa inay dadka kala badbaadiyaan baaqiga haray oo meelay joogaan ba ay u soo gurmadaan waxaan filayaa deenin dadkiisii iscunaya oo kontokontor u dhimanaya dhex tegi waayey inaanu ummad kalena hadhow waxba ka horseegi karin baanan ugu qabaa iyaga intaasaan leeyahay waxaan hadalka ku soo ururinayaa gobolkan sool koonfurtiisa 82 kilomitir bay u jirtaa meesha dagaalka maleysiya beeladyadu ay ku dagaalamayaan ee dhiigu ku daadanaya ee dhimashada iyo dhaawac ay ka dhacayso 82 kilomitir bay magaalada u jirtaa kilomitir waa dal maamulka Soomaaliland uu xukumo oo uu dowlad inuu yahay oo isagu uu xukumo oo caalamka u sheegay waxaan u leenahay maamulka Soomaaliland go'aamadii halkaa ka soo baxay ee dhexdhexaadinta ahaa idinka ballan qaaday inaad fulinaysaan amnigana sugaysaan waxaanuna eeda iyo dhaliisa ugu weyn idin saarnaa idinka oo aan fulin go'aamadii halkoodiina aan ka qaadin maantana waxaan leeyahay anigu ciddii raalli ka noqonaysa iyo ciddaan ka noqonayba iyada og mar haddii aad isaga dhex baxdeen waxaan ugu baaqaynaa maamulada iyo dowladaha federaalka dowladda federaalka iyo maamulada kale ka jira dalka inay dowladu noqdaan oo ay kala dhexgalaan aad iyo aad ugu xunnahay hawshii berigii dowladda ka dhacday hawdka dhowr iyo 20 qof ku dhinteen hadda muddada bisha iyo barka ka badan soconaysay isoo gebagabowday oo go'aamadu ka soo baxeen runtii iyada oo weli lagu jiro hawlihii qayb weli fulintoodii dhiman tahay in maanta uu dagaal mar labaad ka qarxay la sheegayo in 20 intii hore ay dhimatay iyo in ka badaniba ay ku dhinteen aad iyo aad baan arrintaa runtii uga tiiraayaysannahay runtii falkaasina waxaan leenahay waa fal xun oo waan cambaaraynaynaa in falkaasoo kale lagu kaco runtii dadkii xataa hawsha galay looma dhammayn iyagu isma ixtiraamin dad badan baa meesha runtii nafahoodii ku waayey oo waxyeelo iyo dhibaato ku gaadhay waana colaad in badan soo jiitamaysa oo runtii aada mooddo inay tandiimsan tahay oo arrin qorshaysan bay u eg tahay hase yeeshe haddeerna waxaan leenahay hawsha ha la joojiyo belaayo maalinba inta ay joogto unbay ugu yartahay ha la joojiyo baanu leenahay ha laga qayb qaato sidii loo joojin lahaa dadka kale ee muslimiinta ah hadday tahay dadka gobolkan u dhashay iyo hadday tahay dadka deerisiyada ah iyo cid kasta oo runtii arrintaa danaynaysana waxaan leenahay u soo gurmada oo sidii loo joojin lahaa oo qof walba wuxuu kari karo ugu taakulayn lahaa ka qayb qaad dagaalkani beelahana waa saameeyey ee dadka islaamka ah ee deegaanka iyo cidan la ciddii kaaga dhow ciddii maqashana waa dhibay waxaa qarada ku xun adduunka ku xun ehelnimada ku xun ee naf islaama oo la goynaya waa dembiga ugu weyn marka laga yimaado gaalnimada ilaahay laga galo ee marka ilaah halta laga cabsado dagaalka ha la joojiyo dadka islaamka ah ee dhigooda ma banaane dagaalka ha la baajiyo halna ha shaqeeyo beelahana way isku dhiban yihiin dadka islaamka ah ee dagaalkana ku dhiban yihiin ee waa la isku intixaaman yahay marka kolley kala hadhmayno annagu wixii ee dadaala laakiin midada daabkeeda waxaa haya odayaasha oda dhaqameedka labada beelood dadka waxgaradka ee labada beelood dagaalkani ciyaar kuma socdo dhaqaalaa lagu bixiyey ubaa lagu iibsaday
dhalinyara la geliyay dabka oo lagu shubay ee talo ee loo dhayay muddo inay u muuqato oo dadka dibadda laga wado ilaa subhanahu wa ta'ala qof walba waxa uu leeyahay ku abaalmarinaya faman yacmal mithqaala dharratin khayran yara waman yacmal mithqaala dharratin sharran yara qofkii wax uu dhacsan la-eg oo khayra sameeya ilaahay uu kala kulmaya ifku ku helay intuu aakhiraba ku helin qofkii shar dhuudhisacasan la-eg wixii ka badan sameyna waa arkaya waa la kulmaya ifii aakhiraba qof waliba naftiisa iyo gurigiisa uu ka helayaa dhibka ee uu maleego ilaahay laga cabsado ee dagaalkan hala baajiyo. نريد علي ستار تيفي لا صعب.